munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15 May ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta dhalinyarada qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho iyo sidoo kale wasiiru dawlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa looga hadlay sida ay muhiim u tahay in dhalinyaradu ay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo dib u dhiska sidoo kalena ay la shaqeeyaan dawladda si loo gaaro higsiga fog ee la doonayo in Soomaaliya ay dib cagaheeda isugu taagto. gudoomiyaha madal ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed mudane Maxamed Warsame Sandhool ayaa kulanka ugu horeyn ka hadlay wuxuuna sharaxay ahmiyadda ay leedahay in la xuso maalintan taariikhiga ah ee dhalinyarada u ah maalin farxadeed. waxaan muhiimka kaliya hadalku waxay tahay ma joogna xilligii SYL ay ku hamilaysay inay dhalinyarada Soomaaliyeed gaaraan hadafkoodii waqtigoodii ma jooga maxaase ka qabsoomay maxaase bedelay maxay ku kala duwan yihiin dhalinyarada hore ee SYL xilligeedii iyo xilliga hadda dhalinyarada joogta waddanka. dhammaantii wax badan ay kala duwan yihiin xilligaas xilli kooban oo la ismaqlayo dadka waxbartan aad u koobayeen yihiin ay ahayd waddankana gacmo sheeg gacanta u jirin. hadda laakiinse xaqiiqada dhabta waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad u bateen waxaan way barteen jaamiciin oo yihiin dalka inta joogtaan inta badan tirada ka badan inta daba joogtaan sidoo kale. laakiin muhiimaddu waxay tahay kaliya wax walba oo problem ama dhibaato in qofka dhalinyarada ah in loo kale maanta inuu ka soo dhex muuqdo faraha ama meelaha golaha siyaasadda iyo hoggaanka. sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb gashay munaasabadan oo muujiyay dareenkooda ku aadan. waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo u hambaliyeenayo xuskaasi dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. waxaan rabaa inaan si khaas ugu hambaliyeeyo dhalinyarada ku nool dalka gudihiisa ee u soo dhabar adeegay u soo istaagay in ay ka qayb qaataan talo bixinta dalka dhibaatooyinka oo soo maray iyo marxaladaha kala duwan haddana u istaagay in dalka gudihiisa ay wax ka bartaan. waa maalin oo runtii qof waliba oo dhalinyarada Soomaaliyeed ah inuu tuso looga baahan yahay. markaan intaas ka soo gudubno dhalinyarada Soomaaliyeed maanta way ka jaanis badan yihiin maalmihii SYL iyo xorriyadii iyo dhibaatadii loo soo maray in dalkeena Soomaaliya uu meesha aan haatan joogno uu sii gaaro. waxaan rajaynayaa in sanadaha soo socda meesha aan joogno meel kasii fiican inaan gaarno. ugu dambeyn wasiiru dawlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdullaahi Xaamud Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in ka xukuumad ahaan ay dadaalayaan doorkoodana ay qaadan doonaan hase yeeshee waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay dalkan badbaadiyaan oo waxa uu yiri dadka iyo dalkuba waxa uu sugayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay gaaraysaa horumar aan qiyaasi karin. marka anoo maanta u soo istaagay inaan idin hambaliyeeyo kaligeena maahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan kuwii tagay kuwii soo abaabulay kuwii anaga horeeyay xornimada noo keenay. waxaan rabaa inaan bogaadin idin soo diro aad ogaataan inaan waddankan gacantiina maanta idinkugu jiro. marka waxaan leeyahay dadaalkiina ha yareysanina qiimaha aad ka leedihiin waddankana ha yareysanina. annagana ka dawlad ahaan maba jiri lahayn haddaysan idinka ahayn. maanta dawladda maanta jirta waxay saaxiib la tahay sida kuu sheegay dhalinyarada idinkaana dawladdaas motivation ka siinaya. maanta waxaan ku dhaqaaqayno aniga markaan shaqada ka soo noqday ilaa hadda idinkaan idin sugaya inaan xoogagaadaas kelimadahaas idin dhaho meel kalma u socday laakiin waa ka fursan waaya marka lii sheegay inaan ay dhalinyaro meel ku wada kulantay aan la hadlo. Munasar Maxamed Cabdi Universal TV Muqdisho.